isbitaalka manhal ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qalliin indhabeerida u sameeyay 7 ruux, kuwaas oo laga bedelay booda madow ee isha. Indhahan dadka loo geliyay ayaa waxa ku tabarucay dad Mareykan ah oo dhintay, kuwaas oo ku dardaarmay xilliga ay noolaayeen in indhahooda looga faa'iideeyo markay dhintaan cidii u baahan. Maxamed Baxri iyo Ibraahim Bashiir waxay ka mid yihiin 7 ruux ee loo sameeyay indhabeerida, waxaana kala sheekaysanay xaaladda markii hore ee aan loo sameynin indhabeerida iyo imika oo indhahooga lagu sameeyay qalliin loo geliyeyna indha kale. Walaahi alxamdulillah, farq weyn baa u dhexeeya imika. Alxamdulillah, imika ay korodhay aragtida. Aragtidaadu sidee ahayd? Marka hore walaahi waxyaabaha ii dhow oo kale waxa aan mooyaane wax fog oo kale igu dhibaatoheedana arko waxa aan daciif u aragtida mufaa walaahi. Imika markaad qalliinka lagu sameeyey ee isha lagu geliyey, maxaa iska bedelay aragtidaadi? Walaahi de inkastoo qalliinka muddo yar ka soo wareegtay, haddana natiijadu way soo fiicnaanaysa. Aragtidaydu walaahi markii hore waxba kama arkayn, in yarba wax ka arkayba. Imikana caadi waan arkay, ilaa meelahan baan ka arkay, laakiin imika meelahaasan ka arki kara. Fuusiya Cabdi Cali waa hooyada Maxamed Bashiir oo loo sameeyay indhabeerida, waxaana ka warantay faraqa u dhexeeya Maxamed yare oo Hargeysa loogu sameeyay qalliinka indhaha iyo wiilkeeda kale oo isagana qalliin indhaha loogu sameeyay dalka dibadiisa. Laakiinse markii hore saan moodayday inuu maxay tahay inuu sidaa ku fadhiisanayo indhabeeri, aan moodayay halkan aan ka qalqaaliyo. Horta waxaan u keenay Shiine, dabeetana Shiine wuxuu halkan qalabkan ma haysano, dabeed mooyaane maxay haytay, dalkeena qalabkani ma yaalo. Dabeetana bal waxaynu isku dayneen inuu qalabkan oo kale aynu raadsano dhakhaatiir qalabkan oo kale wadata. Dabeetana waan inankii waan sugi kar waayey, waxaan geeyeen ustagal imaaraadka aan geeyey. Dabeetana allahuma salli calaa maxamed, inankii ishiiba waxaa loogu dalbay 10,000 oo Mareykan baa laga dalbay. Ishiba 10 bay igu qaatay, laba sanad baan kala dambeysay. Dabeetana alxamdulillah faybu noqday isagoo maasha allah wii soo noqday. Alxamdulillah shukr lacag waxaa ma sheegto, waxay igu qaatay 35,000 oo dollar oonay dawadi ku jirin ayay igu qaatay, sharcigiisii iyo daawadiisii iyo isho labada iloodo midba 20,000 noqday. Kanna imika waxay igu qaatay $1,000 baa markii horena laga qaaday, markii dambena 1,000 baanu bixinay. Wallahi alxamdulillah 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 shukru. Agaasimaha cisbitaalka Manhal Yaasiin Carab Cabdi ayaa ka waramay qaabkay ku soo gaareen indhahan oo laga keenay dalka Mareykanka. Nambarkaad u sheegaysaa, noocaad u sheegaysaa, oo dhakhtarka waxaa soo dhan tafaasiisha kaarka ku qoraya. Marka la soo iibsho DHL-ka lagu soo saarayaa iyadoo si fiican loo package gareeyay, waxaa lagu keenayaa 3-4 cisho Jabuuti. Hargeysa markaanu eegnay way noogu iman weyday muddadaas DHL-ku, waxay noqotay markaa baxashiyo muddo dhaaf ah inayna soo gaadho. Sidaa daraaddeed Jabuuti baanu dhignay, dhakhtarka ku khasabnay inuu yimaado markuu Kambaale ka imanayo inuu Jabuuti kusoo dego. Jabuuti isagu gacantiisa DHL-ka kaga soo qaado oo u keeno Hargeysa. Taasna waxay suurto gelisay in 3 maalmood keliya uu Jabuuti ku timaado xubintii. Jabuuti maalintii laga soo qaaday, maalintii ku xigtayna dadkii lagu beeray. Sida uu maamulka cisbitaalka Manhal sheegay, tirada indhabeerida loo sameeyey ayaa ah 7 qof, waxaana sheegeen inaanay ku ekaan doonin dadka loo sameynayo indhabeerida 7 qof, waxaana sheegeen in ciddii u baahan ay u sameyn doonaan indhabeerida. Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.